magaalooyinka xataa iyo tuulooyinka inay ka muuqdaan in maanta ay tahay maalin farxadeed oo aad iyo aad u weyn oo shacabkeena ku weyn inay tahay ayaan ka codsanayaa waalidiinta iyo maamulada iyo maamulayaasha dugsiyada ee dhammaantood. Waxaan u soo laabanayaa haddii imtixaanka natiijadiisa aynu aragnay, annagu shaqadanada way sii soconaysaa. Waxaa natiijada ayna tusaysaa in dugsiyadu kala wanaagsan yihiin, in macallimiintu kala wanaagsan yihiin, in deegaanadu kala dadaal badan yihiin. Marka dadaal badan ayaanu ku bixin doonaa in dugsiyadaas liita ay kor u soo kacaan. Kuwa ay dhacdo inaanan kor loo soo qaadi karinna, fursad dambe uma helayaan ardayga Soomaaliyeed in istaandar iyo halbeeg ka hooseeya halbeeg waxbarashadan ugu talagalay inay ku lugooyaan oo waqtiga ay uga qaadaan, fursad dambe uma siin doono. Hawl adag ayaynu ka qabanaynaa si aynu u hubinno tayada macallinka dadka waxbaraayo iyo iskuulka iyo deegaanka iyo meesha ay wax ku baranayaan inuu yahay meel suuro gelin karta ardayga inuu waxbarasho fiican ku helo, natiijo fiicanna uu ka keeno imtixaanka qaranka uu ka keeno. Waxaan rabaa halkan inaan uga bishaareeyo ardayda doonaysa inay galaan jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo jaamacad dowladdu ay leedahay, waxyaabo yaryar oo khidmo ah marka laga reebana, adeega marka laga reebana, bilaash wax looga dhigto, inay fursadaheedu furan yihiin. Sanadkaana aynu kordhinay tirada ardayda ee jaamacadda ardaydu u furan yihiin, hadba sidii duruuftooda noqoto jaamacado badanna ay ardayda siiyaan scholarship iyo waxbarasho bilaasha, hadba sidii iyo takhasusyadii u suuragalka ah, iyo hadba sida jaamacadaha awooddoodu inta ay la eg tahay, iyagana runtii aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa. Wasaaradda waxbarashada waxa ay ardayda ugu bishaaraynaysaa dugsiga sare ka qalin jabisay in sanadkan bisha soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo ay furi doonto tartan loo furayo gabdhaha Soomaaliyeed oo 3,000 oo gabdho ah la siin doono deeq waxbarasho oo ku saabsan tababarka macallinimada iyo tababarka caafimaadka oo 3 sano ah oo wax lacag ah aan laga qaadaynin, deeq waxbarashona ah dhammaan gobollada dalkana ee laga furi doono. Taasina waa fursad ay gaar u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, waxaan jeclahay halkan inaan ka sheego haddii howlaheennu rabo inay horey u socdaan, ayna sii hagaagaan, ayna horey u sii hirgalaan, waxa ay ku xiran tahay inaynu yeelanno qaran lugihiisa ku taagan oo aanan sacabada hoorsanaynin. Si aan taa uga baxno, waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaan noqono canshuur bixiyayaal bixiya canshuurta qaranka uu ku leeyahay. Qaadnay 13,000 oo macallimiin doonaysa inay noqdaan, waxaana lagu qaaday 45 goobood oo dalka ku yaalla. Hawshaas oo hawla iska leedahay dowladda Soomaaliya ay iska leedahay, ama shaqaalaysiintooda ha noqoto, ama inay shaqaale intay noqdaan mushaarkooda ay qaataan sida 3,000 ee hore ee kaleeto. Intaa waxaa sii dheer in sida haddaba guddoomiyaha gobolku halkan ka sheegay, dugsiyada la dayactirayo, deegaanada markaan la sheekaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedo ay ii sheegeen waxa ugu badan ay ku howlan yihiin inay tahay in dugsiyadii dib loo furo, in waxbarashada dadka la gaarsiiyo. Waxyaabahaas oo dhan suuragal nooma noqonayaan haddii aanan canshuurta la bixin. Qaran jirana ma noqonayno haddii aynan canshuurta bixin. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo runtii habeen iyo maalin usoo jeeday sidii loo soo gaari lahaa meesha aynu maanta soo gaarnay. Qaarkood maanay seexan, maalmo isku xiriira, yacni waqti badanna way ku bixiyeen in wax kasta la hubiyo oo sida munaasabka ay u tahay loo hubiyo. Waxaan doonayaa halkan inaan ka cilaamiyo in laga bilaabo saacaddan ardayda ay u furan yahay sistemka iyo boortalka oo qof kasta uu natiijadiisa arki karo. Waxaan leeyahay guul
وحالي هنضليه وحالي السند وناكسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عافيمات كاغا ومهيم إلا تيشو دكتر قبرت سرالي كسو دوو أمه هوسبيتال بحيها داري العافيمات دو اللوو دا دانيه هاي وحانا كوكو ديارة حرونتين عافيمات لقاتير قبرت سرالي او هيغن واع إلالين تا عافيمات كاغا غورو لبا وحانا هيغن كوآه دكتر دا هاوينكا وقبرت سرالي داوين تا حونا دا كل دعا هاوينكا دكتر كا داوين تي قليمة دا لفاها او هري أسوفو ليه كيساس بادن او قوليستي و أسوغو جرا قليمة يا داوين وخبير إن بادن كوهو لنا إلالين تا عافيمات كا بلشادة هرينا أسوفو ليه قليمة بادن او قوليستي دكتر كا قليمة دا قود يلا برسكوبيغا دكتر كا عدرا دا قود او كا داوين ايو دمان حونا دا قودها لهنا خبرات آدو بادن مدى بادن كوهو لنا بدبادين تا بلشاديسا هادبا إيغا هو بشاردن مالين تا سبتيدا يا مالين تا خميستا لكولان كا دقاتير كان هو بلاش أما لعقلان كفا إذي سفرصدن أو حدا صوبوقو قبرادي الناسياد وهشو أذيك عافيمات وكرالي قليا نغا صوغع عوانا دا شاشادكا كمغضا